السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا wanaagsan idil hantiinba waa Maxamed Cusmaan iyo mar kale soo dhawaada. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa 7 hab oo aad ku baran doonto Ingiriiska si degdeg ah. Qodobka koowaad, ku hadal maalin walba. Ha ka baqin inaad qalad gasho. Hadalka joogtada ayaa kaa caawin doona inaad yeelato kalsooni. Ku daawo turjumaada subtitle-ka si aad ereyada iyo dhawaaqooda u barato. Qodobka saddexaad, akhris joogto ah samee. Akhriso buugaag, maqaalo, qoraalo fudud si aad u hesho ereyo cusub. Qodobka afaraad, qor maalin walba. Samee buug yar oo aad ku qorto fikirkaaga adigoo isticmaalaya Ingiriis. Qodobka shanaad, isticmaal abisyada barashada af Ingiriiska sida Duolingo, Memrise, and sidoo kale BBC Learning English. Qodobka lixaad, ku baro asxaabtaada. La hadal asxaabtaada oo ku dhiirigeli inay kugula hadlaan Ingiriis. Qodobka toddobaad, ku baro maalin kasta erey cusub. Qoro erey cusub maalin kasta kadibna isticmaal ereyga maalinkaas. Hababkan iyo qodobadan aan ku soo sheegay haddii aad isticmaasho waxaad degdeg u baran doontaa luqadda Ingiriiska.